dagaalkan waa socona al shabaab hata hadii maanta la tirtiro oo laga adkaado rag kala dadka la soo baxay dagaalkan hadda socdaahay dhibaato looga muuqato meeshana inta la siitaga waxa la sii dhigaa dhalooyin khamri iyo kondom aan loogu sii daadiyaa si bulshada loo caayo loo yiraahdo kondomkan iyo bahashaas aan meesha yaalla nimankan waa gaalo yaa sii dhigaa wajiga labaad ee dagaalkan seed aragtaan iyo kii hore soo dhacay labadaba macnaha mareykanku de waa dad wax way wacad mareykanka ma aha dawladda soomaaliya iyo shabaab dagaalka u dhaxay marka dagaalkan hadda socda idinka waxba wax faa'iido idinka ma muuqato dhawaan sida aad la socotay waxaa jiray dagaalka oo dawladda iyo kooxda al-shabaab u dhaxay hadda madaxweynuhu wuxuu iclaamiyay wajigii labaad ee dagaalkaas in la geli doono meelaha qaarkoodna sida hiiraan oo kaleeta dib uga bilowday si aad dalkan aad sheegaysaan inaad doonaysaan inaad xukunkiisa qabataan aad isagoo xor ah u gashaan baa laydiin sii xoreynayaa wadankiisaed u aragtaan arintaas anagu de xisbiga tulkunoodana waxaan u aragnaa saan horan u sheegnaba dagaalka soomaaliya khaasatan ka dhexeeya maraykanka iyo al-shabaab xal u leeya xal ku leeyaan waxa weeyaan soomaaliya dhexdeeda inay heshiido maraykanna uu bannaanka uga baxo wejiga labaad ee dagaalkan seed u aragtaan iyo kii hore suu dhacay labadaba macnaha maraykanku de waa dad wawaa maraykanka ma aha dawladda soomaaliya iyo shabaab dagaalka u dhexay ma ogtahay weli maxaa cabaas maraykanku markuu dagaalku qaadayo nimankaas al-shabaab dawladda lagalama tushto they have no say wax ay ka dhihi karaan mala meesha la weerarayo waqtiga la weerarayo sida loo weerarayo madaxweynaha iyo shaqaaq waxa u taliya oo dhan iyo macal wasiirka difaaca waxay ka ogyihiin mala hadday xataa tala bixiyaan oo yidhahdaan meel hebel hanoo loo weerarin loo weerari maayo laakiin dagaalkan dawladda ku jirta maraykan iyo dawladahan kaleeta caawin waaye caawinta aan xagga uga dhigno ee dagaalka directi hadda waxaa ugu jira militariga soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo kooxda al-shabaab weeye cidda foolka fool hadda isku dagaalaysa waxaad moodaa warkayga inaadan inaan si fiican ugaa haddaad maqashan inaadan rabin inaad si fiican dhegaysato dawlad may aragtidiinaan rabaa arrintaas inaad caddaysaan waa wax cadba waxaa cad maantay dagaalka marka la qaadayo ama dagaalkan socda phase 2 iyo phase 3 waxaasoo dhan waa loo sheegaa saas dhahlaleyay wax ay ka yihiin malaha dagaalkaysan plangarin ma qorshaynayaan waxba kama samayn karaan meeshay rabaan lama weerarayo dagaalka waa maraykanka iyo al-shabaab simple macnaha qof kastoo soomaaliya saas u arkaa la rabaa ayagaa la dagaalamaya dadka lagu leeyay meel hebla la xoreeyay markii droneska inta lagu duqeeyo la dhameeyo oo meeshii maal xoolihii la dilo macal geedihii la gubaa la yidhaha taga meesha marka annagaa qabna dhaha meeshana inta lasii tagaa waxaa lasii dhigaa dhalooyin khamri iyo kondom aan loogu sii daadiyaa si bulshada loo caayo loo yidhaahdo kondomkan iyo bahashaasaa meesha yaalla nimankan waaba gaalo yaa sii dhiga oo sii daamarinka america waa lasoo plaanti kareya macnaha afrensi waxaa lasii dhigaa meeshan dadkan inay dad la inay macnaha dad noocaas yihiin kondomkii iyo dhalooyin khamriya iyo bible iyo meesha loo sii dhiga ilaa adigu ma aadan xoreyn moogta meeshii ninaa xoreeyey dilay dadkii maraykana oo gaala ninkii soomaaliga ah marka waa lalahadla waxaa la yidhahye taga marka meesha that's what it is marka dawladdu dagaal cinna kulama jirto dawladdu waa dawlad leeyahay dawladda maraykana iska leh asagaa hubeeya asagaa mushaarkooda bixiya asaa lacagta siiya asaa ku shaqaysta go-aankan asaa gaara dagaalka especially go-aankooda asaa gaara marka dagaalkan hadda socda idinka waxba wax faa'iida idinka u muuqato no dagaalkan hadda socdaahi dhibaataan looga muuqato because waxaa dhimanaya wiil soomaaliyeedu ama al-shabaab ha ahaado ama mid dawladda ha ahaado ama macawsiley ha ahaado wiil soomaaliyeed dhimanaya caalamka maanta waxaa la joogaa wadamadii waa wada heshiiyeen dadkii xataa argagixisalaakiin shabaab heshiiska way diideen dhegayso afghanistan bamka ugu weyn oo ay ugu yeereen the mother of all bumps oo buuro dhinta dunyaa lagu garaa waa laga guuleystay xaqiiqdu marka waxa waaye unless waddanka xalka keliya waa xal siyaasadeed xal dagaal maaha soomaaliya marka adi waxaa kuu muuqda inay sida pakistan afghanistan ka dhacdo kale taalibaan inay shabaab guuleysan karaan no maybe inay guuleysan karaan waa macquul inay guuleysan karaan because lama oga wax dhici doono hase yeeshee annaga xisbiga talan ku nool waxaan dhiirigelinaynaa waxa waaye in nimankan al-shiqaaq fursada u taal ka hoos baxa maraykanka go-aan qaata heshiis la heshiiya la gala heshiis way diideen ma diidin heshiiska waxaa diidan ku sheegaa heshiiska wuxuu waxa diidan ku sheegaa heshiiska laysku haysto hadda matalan waxaa soo baxday oo annagu horaan u sheegnay lakiin hadday soo baxday markii ay joogeen waqtigii dawladdan tiyeen gruubkan gruubka kore ay joogeen heshiisaa bilowday heshiiskii bilowday khadaraa dhedhexaadinaysa khadar isaguo dhedhexaadinaysa gruubkii markaas joogay iyo al-shabaab waxaa laysku mari waayay dastuurka al-shabaab waxaa lii waxaala waxaa rataan qaata dawladda meesha rataan ka gala xilka rataan in siinayna ka tanaasula dastuurka islaamka why what love because maraykan iyo dawlad inta dimuqraadiyadu ay ka shaqaynayso soomaaliyana oo lagu canqarinayana dagaalkan waa socona al-shabaab hata hadii maanta la tirtiro oo laga adkaado rag kala dadkala soo baxay
بيكون دكتور مسلمين هو. نمك اللي يده هذا الشباب دوان كلن أي كتل معمن أما كوشي جان معاصر كسيب نحاب لحسن مركي أي ده أي سوحريين مسؤولين توضوا هذا لي وحشي جان سنديار واهين دولدين إلى هذا الآن. أرنتاس حدي مركا أين الدولد يحس شق محنان كورسوي من حكومة قي إنه عدو الباء أو أرمهن وسود وين يولي بق ووي يري نمك كان اللي يرضعها إن من كاس حدين ماذا حدود حتى جديدين إن أيه وسود يبان لأن نبت قلنا يو نقولك وأنا أحسن تكون ولا أنا لصين أيه معناه إن ديمقراطية قاتهم مدة أسئلة ضعها ديمقراطية إن قاتهم من الحين هم ده exactly أنا سود يبان معناه وأنا كسر تناش وسود وحقات آمن سنت عي وأتسوقش ديمقراطية وحي أمسين خلط معها وحي أمسين إن كتابك دين تلسكوح ما خلط شو ما أمسين دين كتابك لسكوح حكومة وحي رهدين أفكوا ذا القبانين ها أيه قال رهدين الكتاب وصلنا لسكوح حكومة ربنا ويه أفكوا هذا مركان قبانه إن دتك معلوم البلد دلو حق لقول لا يلا جو جوبه ومدق القرحية وهو يين كي ما تدل حسوقه ميا كتاب يسونا مايا تاس وحوي أنا وقع درس ما مسلي حتى حسب يقولون أنا بوصي شو قالوا عادي لكن واحد سمينا يا واحد حسوب ما واحد سمينا يان أي واحد آمنين عن وكر سهل رب نين كان وحوي يعني كتاب يسونا عن ربنا يسقحكم وصحيح he is correct that person is correct 100% أما هذا الشباب أما هذا الاعتصام أما هذا التكفير أما هذا قهر بعض هدو يري كتابك سنة أربعة قفكاس واسحين قاعدة ده أم مرايا لقيا بيني قلتن تها أنا قاعدة ده لوم مرايو ودقال كا كم فرحسن ما أنا أعرف إنه هنا يتعين من مرة ذلك كرت هذا وقت كان حاضر كا لقيا بيني قلتنها لقيا بيني قلتنها لقيا بيني نجس حسين لكن أنا لوم مرايو حسية شو واحد مهمة أول ربع مانتي هنا بعده إن ده عقل اللي أنت استعجل يرهدان ولا نشين محاضر تار كتابك سنة ده لسكم أمره أنا مسلمين أنا مسلمات أنا لسكم أمره أيضا قدار نوقف صوفين أنا جاب بلابين جروب كهات جوا على شقاق هكاوس بحال مريكنكا أيوة هقا هذين دين تسلم دولة دي هرتو يا شباب إني والله هلا نحجت عدين تهذا كويسة واحد واحد أفرن سوا يجا شيجين دور مر حكم سنة إن أنا جدا نو جرا إن دولة دا سومالي مانتي أو سراكيش سراكو جرا حزب كتلو كنا الكمدة أو نلو ذا جي يا واحد دولة دا كميتين محاو عايز أمرك ما يقف دولة دا كمان منين دا حزب كتلو كنا تاجيرا كجرا كوي حزبي كل جرام مالي. حبنا حزبينا حبنا حزبينا كم إذا الدولة دس وسراكيش إذا كم ما. حبنا ما كلين تاجيران كوي. حبنا حزبي كتلو كنور تاجيرة. أي كل جرة دولة دا كم إذا ما. مرك قواس عيدين شيء جايين أي والله حدين. لا and it's very obvious حتى وح ورئيس يودن بيقول لك قاضي بالكي إن نم كم إذا أيها نم كان الشباب يجري بوا شيء جاب public براها بيشد كل جرة. واقع. لكن وده هذا الكل ميتقول حكورة بقى حتى هذا مانتي أيده السودان لولو لسور تاجين يعني وده هذا لصو. because عالم كسياسة دوساس وسياسة ده لابد أكون حاضر إسكت سور جدا مركز توضح هذا الموضوع صعب لكن والله هذا الك مرول بق مت كشارع يمادة بان حكومة هنا نو ها لكن مت كهوسة مركز قاركو دي مثل هذا ما أنت كو أو مشان أن ورئيس وهرن هذا سي وحان يري دولة ده أو عطين نمك علماء ده يديمقراطيين تدولة دي مركز كوعدين أو ويدسين إن تاجران ما هين تد أيقو يمد ودين تسلام كي وصلك مسابق سرمني كهلا dad kuna ma aamin markii gadaala waxa ka soo baxay video oo kula hadlayo leeyahay waxaan in karaba dawladda ina taageerta oo la weydiinayo nimankii oo shirsan yes dawladda la taageero inuu codsado madaxweynuhu khald miya uu yiraahdo wuxuu u sheegay waxa ku taageeri lahayn asna waxa uu soo sheegay mareekanka asna wuxuu soo sheegay wixii maxkamada waxa uu yiri inuu taageero wuxuu yiri in macnaha alshabaab in lagu bixiyo magaca khawaarij loo bixiyo waa lagu taageeraysa ko waxaan ugu taageeraysa nimankaas inay niman ridoob yihiin oo diin islaamka aysan gaal yihiin oo ay banaan yihiin wuxuu ku waxaan ugu taageertaan قفك سوشيال قال إنه يهين ميو ده هاي مسأ إنه يسون واحد يكوت خوارج قال ويا ده الخوارج قفك وياه وقال مايا أنك لا سارو إن أي قال يهين من الحين هم مونا هنا وحيري إن أي يهين نمان الدين الإسلام كترجمين معناه دمن دين الإسلام كحيسن أو خوارج وقال ويا مركز ساسة لو جيرت هذا ترى الدين لكن أرجع قال مو صن إنه مايا هذا فيه هذا هو كويه هذا دين الإسلام ما هي ستة قال هذا هو أمليه فسيرات كلهم بنا دين الإسلام كبرنا كاكتاي من سقال هذا سكوميتوا. مركا وركو جدارو كصبحة. we know today إن الحقيقة هاي إن ديمقراطية دو مريكن كيو دولة دو يشقق أي سوء أبابلون اللي ما كان سمعش لكن ما أنت واقول. because وركي صبحة. سيدا سوكلتو. وحو مركي سرت الدولة دا. أما معناها سرتوا خصال جوا ده الله. مرك جدالي ماذا. تي خرج واقول. نور مرا على جوا ده الله. إن الحرير العين إن الإصلاح اللي دولة خلاص ربتين يرتين ده الحادث. it's very obvious. وحده. مركا. وأنت كمان كل حياة واحد اللي يسكو ماري لأي هاي واحد واي والدستور كله بدأ الدستور دستور كإسلام كا هي دستور كديمقراطية دستور كديمقراطية ده واحد جدال تاجن وتاجر هاي مراكنك درون سكيسي
hubkiisi lacagtiisi ama ma haato ama ha haato mid uu ku bixinayo civil society oo 60 milyan oo dollar oo kale to ama ha haato malaayinka dollar uu ku bixinayo bumpska halkii misaliska lagu duura xabadi waxay kaadaa 120,000 dollars qarna ay gaaraan almost 500,000 dollar halkii misaal oo lagu duuro marka lacagtaas u dhanina bixinahay lacagtaasna mareekan bilaash ma bixinaa you have to understand wadan koodiya diif ka cunay iyaga baa haysta dagaalka ukraine they bogged down ay ku dhibaateysan caalamka meel kasta oo loogu soo ururiyay dollarkii laga cararaya siyaasadoodii xumaatay hemisphere koodi groupkii dhinacooda ahay brazil colombia brazil and venezuela saddexdaas wadanba xiriiray waxay la doorteen china waxay isticmaalayeen meesha dollarka yuan isticmaalaan ama lacagtoodi isaga marka tacmaan marka wuxuu meesha u taagayo u joogo wuxuu u jeedaa group u jilicsan iyo oo guul uu ka gaari karo niman uu samaysto al-shaqaaq oo intaas oo la soo sameynayo oo loyal u ah xataa hal inoo su'aal weydiinaa kuma jiro hal inoo dhahay xataa ruuxan xagga la wada kuma jiro meesha soomaaliya waxay caan ku tahay saddex shay oo saddexdu mareykan ay dhibaan waxay caan ku tahay waa dad entrepreneur ganacsada indhana adag meel kasta ay caalamka tagaan dadka number one ay ka noqdaan siyaasad hadday noqoto hadday noqoto ganacsiga lacagta hadday noqoto number one waa meel kasta ay caalamka tagaan maantay maraykanka meel kasta ay joogaan oo koox isu yimaadaan qof maraykan ah qof wax soo soomaaliya soo galay xil dhibaan ama baarlamaanka soo galay wadamada kale latin america brazil in iska sharaxaa la ii sheegay maalmo oo soomaaliya oona qaanuun jacanta laga jiro xagga intuu tegay degay oo group isu keenay soomaalidu number one waa noocaas waxayna marka ay sameeyaan oo taas la socota faafintii diinta marku qofku uu qof entrepreneur yahay indha adag aan ogolayn in la yaso ganacsanaya horumarkiisa ka shaqeynaya markuu yahay diintiisii uu wadaa diintiisi dadkaas uu galaa malaayiin soo maraykana ah waxay ku soo islaameen because of somali daraaddeed aniga markaan jaamacadda dhiganahay dad badan oo muslimiin markaan jaamacadda kow galay jaamacadaha elitka ah markaan galay dad badan oo muslimiin aha ku jiray oo aan aqoon laakiin carab ah gabar xijaab wataa kuma jirin gabadhii ugu horreysay ee jaamacaddaas timaada oo xijaab wadataa gabar soomaaliya gabadhii ugu horreysay oo xijaab la soo gasha jaamacaddaas iriddeeda ka soo gasha gabar soomaaliya dadka saa diintooda ugu adaadag maxaad u leedihiin waxa weeye waa shiqaaq iyo waa balaayi iyo waa dadka dhan ma wada anigu dadka dhan ma dhihi dadka dhan maana dhihin waxaan rido groupkan meesha ka talinaya now sababta kale oo loo maraykan uu aadaa tabasab waa midaas midda labaad oo maraykan usoo aadaya waxa weeyaan soomaaliya waxay ku taalaa strategically meesha caalamka ay ka taalo waa meel muhiim ganacsiga adduunka oo dhan dhulbarihii dhulbaraha macnaha faa'iidooli waxaa ka mid a meelaha dayax gacmeedyada laga tuuro meelaha dhulka macnaha satellite-ka laga tuuro meelaha macnaha cimiladoodu ay degantaho waxyaabo badan oo baaritaana lagu samayn karo waa cimiladii waxaan kaloo leenahay khayraad aan la qiyaasi karin waddankeena waxaa ku jirta macaadiin aan caalamka meelka laga helin tii ugu dambeysa hadda laba macdan ooba periodic table waxa ladhao periodic table waxaa lahaa markaad chemistry-ga dhiganaysid macdanta dhani waxay ku taalaa miis ay ku qoran tahay miiskaas laba macdan oo ku jirna hadda laga helo oo intay xadeen ay kanada la aadeen si u baaran waxaa ku jirta marka mineral resources oo rich oo caalamka meelka laga helin waxaa ku jirta 28% uraniumka nuclear bank bahalka laga sameeyo uraniumka soomaaliya ku jirta gaas iyo waxay leeyihiin badda intaas laga helin vast ocean khayraadka strategiclan waa inuu militarily dowladda degta ama haddii soomaaliya xoog wada xoog yeelato waxay awood u leeyihiin inay caalamka influence ku yeeshaan waxaana tusaale ku ah soomaaliya markii boqortooyadii ujuuraan ay joogtay mangoliska oo xasuuqay caalamka dhan macal baqdaad daaralxukma gubay waa soo geli waan soomaaliya spice a yimid waa waa labadii afar xabay soo diran afartii waa la dilay afar kalaa timid waa la dilay waxay si kasta intay yeelan soomaaliya soo geli waayeen waxayna u soo geli waayeen meesha ay ku taalo militarily iyo dowladda markaas jirtay oo boqortooyadii ujuuraan oo markaas jirtay xoog lahay soomaaliya marka saddexdaas sabood daraaddeeda maraykanku u dhigay mana uu ka fuqaayo